madaxda shirkadaha korontada ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka laguna lafaguray sare u kaca qiimaha shidaalka ayaa waxay soo saareen war saxaafadeedkan. Sida la wada ogyahay, shidaalka caalamka oo 6 bilood ee ugu dambeeyey sameynayay kor u kac ayaa gaaray halkii ugu sarreysay taariikhda kadib dagaalkii uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Qiimaha shidaalka ee dalkeenna ayaa isna kor u kacay wax ka badan 100%, taasoo keentay in shirkadaha korontada bixiya ay ku adkaatay inay adeegii ku sii wadaan qiimihii hore. Sidaa darteed, waxaa lagama maarmaan noqotay in dib u eegis lagu sameeyo qiimaha korontada laguna daro qadar aad u hooseeya marka loo eego kor u kaca shidaalku uu sameeyey. Haddaba, si loo wado adeegii korontada ee bulshada aan u haynay, waxaa la isla gartay in qiimaha kilowaadka wax laga beddelo, iyadoo aan tixgelinayno duruufaha adag ee lagu jiro ayaa la go'aamiyey in lagu daro halkii kilowaad 0.10 centi ama 10 centi laga bilaabo bisha Maarso 2022 ee hadda socota. Annagoo ka xun sare u kaca uu shidaalku sababay, waxaan rajaynaynaa in uu isbeddel imaan doono mustaqbalka dhow insha Allah. Waxaa soo saaray war saxaafadeedkan 3 shirkadood ee magaalada Muqdisho iyo gobollada qaarkood ka bixiya adeega korontada ee kala ah Beko, Muqdisho Power iyo Blue Sky. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 centi waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.